xiladi sabab la idin mahad celinaya in badan adigana saaxiibkayga ku mahad celinaya soo dhawow ee nimanka odayaasha afi hoose oo dhumaareysi ayay magaalada ku soo galeen ee salaadii subax kadib saakay ee kadibna waa laga warhelay ee walaal waxa loo dhan laga warhayay inay soo socodkooda iyo soo bixitaankooda ee kadib markii la ogaaday ee waxaan ku fakarnay in si nabad ah oo aan dib ku daadan dadna ay ka nooga dhiman in nimankaas ay gacanta amniga ay ku galaan ayadii ayaan isku taxallujinay ka shaqaynay ilaahayna waa lagu guuleeyay waa noo hirgashay waa la soo qabtay saldhigaa la keenay kadibna waxaa lagu lagu wareejiyey oo loo gudbiyey gobolka ayaa loo gudbiyey maamul goboleedka galmudug xaruntiisa dhuusamareeb halkaa ayay caawa ku hoyanayaan hadii alla odayaashan dhowaan al-shabaab la macaamilay goorme ayay cadaada dib ugu soo laabteen oo yimaadeen saakay ay yimaadeen hadda halkay ku xiran yihiin hadda waxaan u wareejinay saldhigga dhuusamareeb gobolka go-aan caynka ayaa laga qaadan doonaa wari waa mahadsan tahay go-aamadaas annaga nama quseeyaan nooc ay noqon doonaan ma garanayno mar haddii ay shabaab iyo la macaamilkiisa iyo eed shabaab ay yihiin dowladda iyo ciidamada amniga maarata si toosa uquseysa ay waxaan nahay heer degmo keliya dadkaas inay noqdayaal deegaanka kasoo jeeda yihiin dowrkaas umbaan ku yeelan doonaa laakiin go-aanka laga qaadan doonaa wuxuu ku xirnaan doonaa habba dembigooda intuu leeyahay maanta waxaa wararku nagu soo gaaray in xiisad ka dhalatay arrinkaas ay cadaada ka taagneed oo laysku khilaafay xarigga odayaashan dad badan ayaa sidaas wararku ku gaareen maxaa uga jawaabaysa arrinka waa mahadsanta walaalkay waxaas oo wixii shabaabku ay ka shaqaynayeen sababta ayaga loo keenay oo furam xardheerta gaarda ay u yimaadeen si dhuumaalaysiya si toos ay u yimaadeen ayaa hadafka laga leeyahay wuxuuba ahaa in khilaaf ka dhasho in dadku maaragtay arrintaas isku khilaafaan inay isku laayaan in dagaal ka dhaco in culayska ayaga ku wajahaan shabaab ay u babac dhigi waayeen inay kala jebiyaan ayay ku talagaleen arrintaas way ku guuldaraysteen dadkiina ma kala jabna dadku waa isku duuban yihiin waa isku niyad waa isku qalbi wixii dembi galana in dembigooda la waafajiyo haddii wixii aan dembi galinna cidna gardarro kuma maadayso dadku sidaasay isku waafaqsan yihiin dhibaatana kama jirto laakiin in layskhilaafo waa wixii iyagu ay ka shaqaynayeen qolooyinka buunbuuninaya waa layskhilaafay iyo waa laysku qabtay dhahayana waa qolo iyaga la shaqaysa shir jira iyadoo ay qabteen waxay sheegeen in dad shacab ah oo afduub ay u haysteen al-shabaab ay kasoo daayeen maadaama dadaal ay sameeyeen sababta loo xira maxay tahay oo dadaalkaas ay sameeyeen dad iyo gaadiidba intaba lasoo fasaxay walaalkay waa mahadsan tahay gaadiid lasoo fasaxay iyo dad lasoo fasaxay midna anaga waxba kama ogin shabaab ay xoog ku haystaan dad iyo deegaan fara badan ayay haystaan oo dadka iyagoo u hadlayeen ah habeen kasta iyo saacadu waxay awoodaan intay rabaan ay ka dilaan intay rabaan ay maaragtay ay ka xiraan hanayeshiisaasayanama ay meesha ka hadlayeen qaar ka mid aha la dilay habana kama aynan qaban marka arrintaas waa iska dhalanteed weya saasleen dadka shabaab ay qafaasheen abo xaq laguma qafaalan maaragtay maxkamad inta la saaro dembi lagu waayana lama soo dayn markii horeba gardarra lagu qabsaday waxaa loo qabtay in dadka lagu kala jebiyo waxaa loo qabtay in iyaga loo waco kadibna afka loogu tiro adinkaa soo dayseen then maaragta dadku ay isku khilaafaan marka dad lasoo daayay iyo dad xiran iyo waxaasoo dhan waa iska warsuuq waaye nimanku dad iyo deegaan iyo tal fara badan haystaan hameen walba intay rabaan ay dilaan intay rabaanna way xirtaan marka markuu intuu rabo xirto inuu markuu rabo inta kuwacda uku yaa qaybaan kuu sii dayna kuwii aan xirtay oo inta wax kaaga bedesho oo khilaaf kugu dhex abuuro haddana uu awood u leeyahay hawlihii inuu intuu rabo qabsado dabcado soo maaga kordhin nimankan xalkooda waxa weeye in layska celiyo in dalka laga xoreeyo qofkii dadkan wanaag u samaynayana waxaa la rabaa nimankaas inuu ka nadiifiyo dhulka dadkan ay degan yihiin hadda baaritaan ma ku sameyseen in wax un ay soo daayeen al-shabaab al-shabaab habeen kastay dad dilaan habeen kastaa dad xiraan dad baaritaan ku samayn kartaa waxa ay xireen iyo waxa ay daayeen mataqaan meesha ay iyagu joogaan waxay rabaan ka sameeyaan niman sharci xiro mid islaam iyo xeerarda degsadeen midna ma xiraan niman dhowrsada ma aha niman akhlaas diineed ama mid bini-aadinimo ku isku ilaaliyana ma aha marka in ay wax soo daayeen iyo inaysan wax soo dayn iyo inay heshiis kaleen iyo inaysan heshiis kalin waxaasoo dhan waxa weeye markii
qofku uu yahay entity jira ayaa la yiraahdaa waa heshiis galbu ayaa wax jira ahayn niman duurka jooga waay heshiisna ma gali karaan heshiis nidaam loo galana ma yaqaaniin marka heshiis ay galeen shabaab ma jirto heshiis laga sharbi jirto odayaashan hadda waa la xiray haddii la soo daayo soo macquul ma ahan in cadaadis ay kala kulmaan la shabaab maadaama amnigooda aadna damaanad qaadi karin waa macquul inaad damaanad qaadi karin soo ma odayaasha maanta hadlay taliyaha qaybta 21aad waxa uu sheegay inay dambiilayaal yihiin tallaabo laga qaadi doono wariyaashii wareysta cadaaladda la horkeeni doono wariyaashu maxay galabsadeen wareysi ka qaaday shabaabka in ama la wareysto ama wararkooda la buunbuuniyo ama dadka ayaga ay la macaamileen sida ay yihiin iyo waraagooda iyo la buunbuuniyo asal wax la ogol yahay maaha wax maaragtay si guud mamnuuc u ah adugu hadda meelad joogtaan shabaab ma buunbuuni kartid ma xayisiin kartid wargihii koob kale joogana sidaas oo kalean loogu ogolayn inuu shabaab ama buunbuuniyo ama maaragtay xayisiiyo ayaga iyo wax laga keenayba dad kale oo badan ayaa jira oo al-shabaab garsoor u doonta oo la macaamila maxaa tilaabaha oo laga qaadi doona dadkaasna deegaanadeena kama jiraan dad shabaab la macaamilaahi deegaanadeena kama jiraan qofkii ay xoog ku haysteenna ilaahay markuu kasoo fakiyo waa qof ayaa kasoo fakaday laakiin qof xor ah oo dhul xora ku nool oo deegaanadan jooga shabaab dagaalaha kala dhexeeya macaamil iyo wanaag midna kalama dhexeeya waa tahay maalmo kahor waxaa jira warqad al-shabaab kasoo baxday oo ay sheegeen inay nabadoono heshiis la galeen oo ay ka mid yihiin saddexda nabadoon oo haatan xabsiga dhuusmareeb la dhigay nabadoonada kale oo qoraalka ku qorna haddaa aragtay maxay yihiin ma kuwa ayaga xaggooda joogaa mise waa dad kale oo warqadda ay kusoo qorteen waa qaar ka mid a maxaabiista oo ay haystaan iyo deegaanada iyo dalka ayaa xuduudka ku haystaan qayb ka mida weeye dad anaga aan aqaano ama deegaanadan maxaa tiraahdaa xortaa ku nool maaha